السلام عليكم جايز، مقعي قوا رحمة وحنا قد عاونا ساكوين رحمة شانل واتكم هاد سنتها ولا القالي هدي أظهري نول شوكتي هذا نقع سبته هنا آدي آد بنكوسود وينينا وحنا ربح هالك إن أقوم هاد عليو كلا أصحاب تكتمت شانل كفرتون واتكم هاد سنتهين نسيد ونعكسنا نوصب وقتين أو تقوم بنقطتين فاملكا آدي آد بني كم هاد عليا آدي آد باني دين سود وينيا وأرك القرآن الذي نقرح ذا بدن الكومنت سكشن كأي وريبتين أن channel كم بدن أبا إنتي إني ما أرتعصب أن هوري نول صعوم حلوقة هلا محقوس وقتها وحيا لها تكنولوجيا دا يوم أرت استعمال كذا software هذا أي استعمال كذا فكرة ده حق نعسيقة صدق نعسيقة دي الله بلاب كرو أي نعسيقة أونلاين صدق الله بلاب كرو iyo waxyaalaha maarkay in aad u muhiim ah qof walba maarto ka faa'iiday ba channel-ka ku soo gudbiya soo waxaan rajaynayaa maarta inaad ku wada bogataan mar walba maarkta ku xirnaataan channel-ka marmarka qaar waxaan arkaa video-yal aan hore u soo galay iyadoo leeyahay raxmo ka soo samee video sida maartay in video-da ka hor dadku aad u codsadaan oo ay ku dhahayaan business card sida loo soo sameeyo in soo samee practical u samee aanu maarta maalinka hadlayo marka video-haas uu sameeyay subaxan kala raba inaan idin sheego video-yal markan soo galay dadka qaar iyagu ku jira video-yashii waxay u dhahraa kum video waxaas ka soo samee so please channel-ka markaa soo booqato fiiri maartay video-yasha raadinaysa inay ku jiraan in kala marka hore hadii aad ka weydana ma aragtay ii soo sheega in waxaad video u baahan tihiin comment-iga ku reebta waad isku dayaa maartay in qof walba codsigiisa aan tixgeliyo aan video idin ka soo sameeyo I'm so sorry laysiyad baan ahay weekii hal video ma soo galiyaa laakiin ina inta maartay in ka badan soo galiyaan isku dayaya at least 2 video weekii ina soo galiyo maxay haytay intina maartay video-yashayda aad ku usugto oo kala soo taaho aad badin karaa la gelinaya maanta waxaan idin wadaa video maartay comment section ka kooda codsateen oo ah raxmo app maartay software editing ka ku isticmaasho natus iyo magaciisa iyo sida loo isticmaalo dadku adigu qofba waxba iga soo weydiinayo editing-ka ku saabsan marka sidan horey baa idinku sheegay ana horey idinku balan qaaday inaan part 1 part 2 part 3 iyo wixii ka badan ba maartay oo editing aan ka soo gelin doono channel-ka hal maartay editing ku saabsan waan soo galay already soo maanta waxaan idin tusayaa software-kan isticmaalo magaceeda iyo gabi ahaanba sida u shaqeyso baan kor idin ka sharaxay sharaxaad guud weeyaan maarto xeelaha khaas u tataabanaya ma jirto laakiin qof walba si u fahmo maarto hadhow markan casharaan soo sameynaya part 1 iyo part 2 iyo part 3 inaad kooda faa'iidaan waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego war farxad leh record-kii waan gaarnay 1k subscribers one maaragtay joognaa marka thank you so much guys aad baan ka mahadcelinayaa maaragtay rekordka sida maaragtay inoo gaarsiiseen next goal-ken waxa waa 2k subscribers inaan gaarno so insha Allah marka channel-ka soo booqatan isku day subscribe kolaalayaal inaad siisan waa subscribe ku waxa idin kama dhibayo waxumad kaga faa'iideysan channel-ka so without being said let's get into the video so asxaabaysa u jeedan screen recording baan sameynaynaa waxaan rabaa inaan idin tuso asharkay hadii lacala aad rabto intaan video ugu dhigin waxaan screen recording ku sameeyo waxa la dhaha OBS studio hadii lacala aad rabto maartay adiguna inaad screen recording ku sameeyso waxyaalaha qaar waxaad kala isticmaali kartaa meesha maartay Windows-ka taabanaysa ka dambana Xbox ba ku qoraysa marka Xbox barkaas muujita asagana maartay screen recording uu sameeyo dadka gamer-ka maartay ah baa loogu talagalay inay isticmaalaan laakiin anuu hadda kama isticmaalaa markii hore kayga upgrade kuma sameeyay markii imu shaqeynayn kana soo dagsaday hadda waa upgrade gray uu shaqeeyaa laakiin markii hore imu shaqeyn jiray soo kana soo dagsaday haddan muhiimadda u soo dago waxaan rabaa inaan intuso maarta software ka magaceeda aan isticmaalo sida maarta idin ku sheegay defibiha waxa la dhahaa Wondershare Filmora 10 ama waxa dadka qaar dhahaan Filmora X laakiin Filmora 10 waa X taasi waa Roman number marka 10 bay u taagan tahay qofkii garanaya waxa jiray mid la yidhaahdo Filmora 9 oo maartii 2020 isticmaali jiray laakiin kan baa soo baxay version-kan cusub oo ku fiican yahay waxyaalaha maartii features cusub baa lagu soo diray aan kii hore ku jirin marka haddii aad still isticmaalayso Filmora 9 isku day inaad upgrade dhahdo lacag lagama qaadayo maartay upgrade unba dhahaysa marka hadii maartay beginner kulba aad tahay waxaa jiro oo garanayn software la maartay doorto oo wax lagu edit gareeyo waxaa jira Final Cut Pro mid la dhaho
oo badanaa dadka filmmakerska isticmaalaan. Waxaa kaloo jira maarta mid la yidhaahdo Adobe Premium, isaguna ma yaraysto. Finally waxaa jira maartay Filmora 10 ama Wondershare Filmora 10. Marka qayb friya bay leeyihiin, mid walba qayb friy u leeyahay. Isku day maaragtay sadaqa ugu jeedaanba qayb friy mid walba leeyahay. Isku day qaybtooda friiga ah inaad download soo dhahato, kadambena aad ku barbarato. Kadibna maaragtay markaad ku barato saddexdooda intaad isku fiiriso, kii kula fududaado maaragtay dookhaaga noqda adigu qaado. Anigu simplicity baan ku doortay, kanan doortay waayo waa more simple markaad kuwa kala fiirisid structure-ka sida loo habeeyey, yacni waa very clear. Marka kan baan maaragtay doortay. Muhiimadu waxaa waaye un inaad fahanto maaragtay sida maaragtay wax loo edit gareeyo. Marka aad barato, mid kasta waad isticmaali kartaa, laakiin muhiimadu waxaa waaye inaad horta waxay fahanto. Marka marba kii kula fududaado maaragtay bilowga dooro, kadib markaad barto hadhow kaad rabtaa isticmaali kartaa. Marka haddaad lacagla kan doorato Wondershare Filmora X, qaybtiisa friiga marka hore isku day. Markaad isku daydo hadhowna maaragtay u wareegso buy now, meesha ku qoran tahay ku dhufo maaragtay balaanada ku siin doono midka dooro. Haddii aad sameyn weyso sidaas ood maaragtay qaybta friiga isticmaalaya aad ku ekaato, waxaa dhacaysa marka aad fiidiyihii aad edit garayso, toos dhahdo export dee upload garayso, waxaa kasoo kor fuulaya maaragtay watermark wax la yidhaahdo. Watermark waxaa waaye software-ku markaysan permission aysan kuu siinin inaad si official isticmaasho maaragtay. Waxay kor saarayaan magacooda korka kasoo saarmanaya fiidiyaha, markaa saasna professional maaha. Haddaad rabtaa inuu fiidiyahaagu nadiif noqdo, clear uu noqdo, waxaad samaysaa waa inaad gadato dee software-ka oo maaragtay iyaguna ay ku maxay heetoy ku fasaxaan inaad isticmaasho lacagtu maaragtay la wax waqti bay geliyeen. Marka aad u qudho, marka saddexdan balaan bay ku siinayaan. Haddii aad maaragtay lacal aad rabto inaad doorato Filmora 10, qaybta koowaad waxaa waa yearly sanadkii $40, hal senti baad ka dhiman $40 baad bixinaysaa sanadkii oo dhan, hal mar baad baxsanaysaa. Marka sanadkii oo dhan baad ku isticmaali kartaa $40. Anigu qaybtan aan doortay markaan bilaabayay. Waxaad kaloo samayn kartaa haddii aadan awoodin $40 hal mar inaad bixiso, qaybtan baad isticmaalaysaa, bil baadna ku bixinaysaa. Bishii waxaad bixinaysaa $9.99, adigu waa $10 oo hal senti la. Laakiin waa qaaliya ogow, yacni haddaad awoodo marka hore inaad wada baxsataa kuu fiican. Yacni $40 waa haddaad 12 bilood ku bixinayso, halkana 12 bilood bay intaa kaa qaadayaan, waa $69.99, waa adigu 7.1 senti la. Marka markan way kugu qaaliyeeyeen, waayo bilbil baad bixinaysaa. Marba adigu marka saad awoodo maarata uu isticmaal. Most popular meesha ku qoranta waxaa waye dadka inta ugu badan kana isticmaalaan, waayo ma awoodaan baa laga yaabaa dadkana hal mar inay wada bixiyaan. Marka most popular kanaa la isticmaalaa, kan dhexe dadku maaragtay bilbashaasi ku bixiyaan. Kana maaragtay waa lifetime, hal mar baad gadanaysaa waa $100 maaragtay, weligaana maaragtay wax ma bixin maysid. Marka marba fashionka cusub ee lagu soo darnay upgrade unbaa dhahaysaa, marka waad isticmaali kartaa wax laala maaragtay wixii dambay gadaal ka soo saaraan, lifetime baad gadanaysaa. Waad fahanteen baan filayaa xaggaas. Haddaynu kusoo laabano maaragtay software-ka marka la furo gudaha sidan buu uga egyahay. Qaybtaas ujeedaan waxaa waaye qaybta screen-ka fiidiyaha markaad edit gareynayso aad iska daawanayso kuusoo fuulayo. Qaybtana waxaa waaye intaadan furin ka hor, meesha fiidiyahaashaad edit gareynayso dhan aad maaragtay aad ku diyaarsan lahayd aad ka arkaysay. Soo haddaad rabto inaad soo qaadato maaragtay fiidiyo ood gudaha maaragtay laptop-ka ka soo baxsato, halkaas aad ku dhufan kartaa import ay ku qoran tahay import media file, ama halkan ay ku qoran tahay blast aad ku dhufan kartaa. Kadib fiidiyo rabtaa maaragtay anukana haddaa iska soo qaata, for example fiidiyo rabtaa soo qaadan kartaa, haddaad rabto kuwa badanaad soo qaadato, still import media file baad ku dhufanaysaa. Kadibna maaragtay waa doordooran kartaa still labanba soo qaatay, saddexaad waan ku darsan karaa haddaan rabo. Maaragtay wuxuu noqon karaa sawir hadduu yahay, haddaad cod rabto, waxaa rabto maaragtay laptop-ka ku jiro baad kasoo qaadan kartaa. Marka misfahmina, marka hadda saddex fiidiyo maartay halka ay ugu diyaarsan, saddexdan fiidiyo hadaan rabo inaan edit gareeyo waan isku dardarootay, halkan baan kasoo qaadanaya, waan fududeeyo gudahii, waan kasoo baxsadayo shaashadda ay saaran yihiin. Kan koobaad hadaan rabo inaan ku dhufto ama kalabaad iska dheh, markaan ku dhufto meesha ayra blast ay ku qoran tahay baan ku dhuftay, marka screen-ka halkaas u kaaray, xaggaasna iska arkaa. Marka fiidiyihii halkan baan ka daawanaya marka edit gareynayo. Qaybtan hoosena hadaan indisiituso waxaa la dhahaa
راك من داو ما ماشي تحكي لي تكرينيسو فيديو ماشي يستاهلو طار تكر بدي سنكرت انا لك اكل بعدا ترتو لا يا رب دم بلاي لكن احضر في عن انه كويا الواي لا يا رك دا كوب كدريسا ماركا فيديو هيجي ماركو هلكن اي يا لو قيبتني وقيبتي مارتي فيديو تايم لاين كو ومارتي ماركو سكونايو اد كاركيسو ان حتاس بلوغ مركا سو قادو ماشي بلاي اي سو كبي هم فيديو هدي مانتي انترن كو اكي هاي اسكو دا شان كسبسكرايب باركتان مقص با كوركا كسار مكسالو غلفتو وبهاش عاد كو كنترولايس فيديو همش عاد كتشريسو يا مش عاد ما عاد كتشرينين انت ضربتي يا مارت عاد كماموليسو ان ماركو فيديو مش عاد ضربتو مارت ان عاد كتشرت امرايو بهاش عاد كو ريستاكن ساكن ضمن مش عاد كو دفنسا مقص كوركي ساكن ضمن وكا ام حيتي فيديو هلا بقيبود بو نقدي كو كلا شرتي ان طيب مارت دين عن ماركا ان اتعرف انا سوق انت انا ان واي مش سبيس قد كل فانسا قد من اللي بعد حساب قد من فيديو اسكو معنى يا اما مش ان دو يكو قرنت هاي دو يا ان دو مارتا فيديو تعرف تو انا تشرنين كي كبحسو قد كبحين كرتا دو كاس فيديو ما تشرن مو جيدا ان اسكو صلاتي اي حكا سو مارتي ظهرت فيديو قايب تا تشرت انا سو علسو كلا ابو ويان ان دو مش كو قرنت كل فانسا تعرف تونا ان جوبات كو كل فانسا مركا لبداسن وا مهم ان كانينا وا ماشي ديليت كي قيبت هرت فيديو ان كا ديليدو مركا هدا ربا قيبتنا قلا ان ديليدو فيديو لبا قيب ان كل جيراي مركا هوري قيبتنا ربا ان ديليدو ايدا كوركدان كل فانيا كدمنا هانتا ديليتن كوسو دفان مركا قيبتاس فيديو هوي بحد ودو جيدان بفليا ان مربا مارت اني بحد ان سو عليان ربا ان دوبن كل فتو اي سو لافت فيديو هدا ربا فيديو افكيسن هوري مارت ان ee waxaad kaloo sameyn kartaa adoo baahanta aadin sidaas aad maartay isugu celin kartaa waad yareyn kartaa wajiga fiidiyaha saasad u yareyn kartaa saasna ku jirmanaya dib u riix kartaa ama gadaal bad ka soo riix kartaa dad qaybta aad rabto ay gadaal tahay inaad ka jirto ama hor inay tahay aad ka jirto en maxaa ku soo haray en haddii ma arti fiidiyahan adoo maleeyso waad garanaysa waxaan u maartay en aad maartay karaxsanayso iska mootin kartaa video waxaan anigu u sameeyay dadka idea dhan baanka aan ka helin maartay sida wax loo edit gareeyo editing sida uu eegay fa maartay anigu u sharaxayaa en waxana maartay waa iska dulmaris maartay waxaan aad ugu dheeraanayaa maaha marka en video call ba qayb walba maartay in detail hoos maartay ugu dheeraanayaa xabad xabad baan soo sameeyay tan laakiin hadda guud kor guud weeyaan ee marka en hadaynu dhinacan waa idin sharaxay waa mesh video soo fuulay halkan waa mesh video shaku diyaarsanaysan aad edit gareynaysan dhinacan waxa way marka video ha en click at si mesh martay oo iimaaneeyo charitaanka xad ka maamulaysay dhinacaas martay en screen ka iraska downs hostiisana waxa wayan snapshot ka mesh ku qaadi kartay dadka video ha ina snapshot ka qaad en wakas snapshot en martay waa am screenshot ki aan ka qaaday halkaas soo fuulay wad ka qaadan kartaa een maxay tolay hadarta fiidiyaha dhexdiisa kala ma artay inaad screenshot ka qaato picture ki aad ka een thumbnail ka sameysan lahayd tire ba isticmaalaysa snapshot kaas ka dambana sawirka ku qaadmaya xagga snapshot ba ku qoran een xaggaas ku soo fuulaya een halkaas ka hooseeyso een kamerada ma artay codki kamerada dhinacaas waxa ka xiga ma artay cod ka meesha ma artay volume ka dheerayn lahayd een ma artay kana gaabin lahayd ee maxaa ku soo haray ee dhinacan waxa way change project aspect ratio ee ratio-dan maartay hadda uu screen-ka ino fuushay waxa way 16:9 in social media screen-na badan bay kala isticmaalaan hadda YouTube wuxuu isticmaalaa ratio 16:9 in Instagram wuxuu isticmaalaa 4:6 baan umaleynayaa ama 4:4 ee marka ratio-da ka dooranaysa ee maxay tahay video-ha ka u jeedin 1920x1080 weeyaan aspect ratio waa 16 ratio 9 waa kuwan oo la sii qaybiyay weeyaan en halka waxa waa frame rate ka 25 fps ama 25 rate per meter meelaha anyway en maxay tahay yeah resolution kana waa full HD weeyaan marka waa 1920 times you know 1080p oo meeshaad maartay fiidiyahaaga kala socon lahayd en ratio-diisa halkaas TV-gu ku sawiran yahay maxaa ku saxray en halkani waxa weey zoominka hadii aad rabto en maart screen ka maartay hadaa rabto inaad aad ugu balaarso xagga hoos meeshaad ku balaaran lahayd weeyaan en hadii aad rabto inaad ka yareeso video rabto inaad arki kartana
meeshaad ma aragtay haddaba kaas markaan saasay dhaa muujin dad video imiron arki karo waana raadinayn dalwiyadaas ka raadinayn baan rabaa inaan ka dhigto intuu igu soo aruuray waa isfahnaa umalaynayaa xaggan markaan imaano waxaa ku sii xiga meeshan waxaa waaye codkii aad duubtay fiidiyaha meeshaad maaragtay ka kontrool lahayd voice-kaaga haddaad rabto inaad weynayso haddaad rabto inaad yarayso haddaad rabto maaragtay inaad kaagii ka bedasho sidaa maaragtay left iyo right baa u wadwadeysaa waxbaa ku dabdabaysaa markaa bahalahan baa maaragtay kor iyo hoos u wadeysaa marka waxbaa iska bedelmanaya may fahmaysiin marka anu hadda waxaan mu bedelayo voice over baan ku sameynayaa maxay ahayd toolay waxaaba kama bedelay laakiin inkeys haddaa rabto inaad bedasho halkaasaad ka bedeleysaa halkan waxaa waaye halkaa ku xigta waxaa weeye voice over qofka hadduu rabo inuu ku sameeyo maxay heetoy cod uu kor saaro uu ku dhufanayaa ka dambena record okaydaas maaratay uu ku dhufanaya ka dambena fiidiyo socda maaratay uu ka kor hadli karaa marka voice offer buu ku samayn karaa marka halkaasaad dooranaysa haddaad voice offer rabta inaad ku samayso halkan ugu dambeysa waxaa weeyaan halkan ugu dambeysa waxaa weeyaan anqolba ma isticmaalo laakiin add your comment here name bla bla make color soo haddii aad rabto fiidiyaashaada markaad edit gareyso saambalada inaad maaragtay innocenskaa ka khaldamin codadka aad kalar khaasa siiso maaragtay titolada aad kalar khaasa siiso hadhow baan kusoo laabanaya markaan dee wax kursar saara fiidiyahan aad ka samaynaysa soo qaybta waynu kasoo dhammaanay qaybtana waa idiin sheegay waxaan ku idhi waa meeshii maaratay timelinekii wax laga xukumayey minitada xaggaas koray ku qoray marka fiidiyaha minitku marayo markaa rabta inaad jirto halkaa qoraadka maaratay kala soconaysaa qaybtan haddaan maaratay idin tuso dhinaca ka xigta timelineka waxaa waaye layerkan hoose hadda iskaba dheh waxaan rabaa inaan layer kusoo darsado ha fiidiyahan ya laba fiidiyo hadda ishooseeyo mijeediin waka layer waxaasan ka wadaa yacni laba fiidiyo haddaa rabto inaad iskor dhigto soo gabay ahaanba fiidiyahani maanta intana ku eg yahay isku da fahmaysiin marka waa laba layer haddaa rabto kanoo kan kore inaad ka qariso maaragtay maxay heetoy inaad markaad jarjaras inuu kaa dhaqdhaqaaqo meeshaas ishay ku qoran tahay baad ka qarinaysaa marka halkan kore kama soo baxayo haddaa rabto gebi ahaana inuu jarjarninkii waxaa ka badbaadana qafilkaasaad ku dhufanaysaa marka uu qarsoomaya isaga dhani kan unbaad markaa bogaysaa markaasna kaasaad u laaban kartaa soo halkaa waad fahanteen baan umaleynaya hadhowna waad ka qaadan kartaa halkaasuu soo wada laabanaya dhinacan waasaa dhinacaas ugu koreysa waxaa waaye dhinacan timelineka ka koreysa waxaa weeye maqaskii wax lagu jirayay tan maaragtay maxay heeta isticmaali kartaa ama taa labadiiba isku midba maqaskii qaybtani maarata split baa ladhaha oo meeshaad ku kala jarayso fiidiyaha qaybtana waa haantii fiidiyaha hadaad kale waxaan rabaaba halkan baan rabaa bahasha guduudan inaan keeno marka halkaasaan rabaa fiidiyaha dhexda inaan ka kala jaro ama xaggan aan ku dhufanayaa oo wakaas uu kala jarmaday ama xaggan baan ku dhufan karaa waa isla midkiiso qaybtan baan rabaa hadda inaan dhiliido dhiliid fiidiyaha korkiisaa ku dhufanaysaa kadambana haantaa maarata dhiliidkaad ku dhufanaysaa kadamb fiidiyihiisaa soo baxaya haddaa rabto fiidiyihi inaad soo celiso qaybta andow baa ladhahaa undo batamkaad ku dhufanaysaa kadambe fiidiyo kuu soo laabanaya marka do iyo undo waa lakala dhaha labadana haddaa rabto maaratay contentigaa dhaleeda inaad dib usoo ceshato haddaan kor u baxna finally waxaa waaye waxaa la dhahaa meeshaas maaratay wuxuu ku siinayaa media audio title transition effects elements and split screen haddaan kuwa ka bilaabo kankan waxaa la dhahaa media muxuu leeyahay sambal kalaas waxa ladhahay sambaladan oo kale baad isticmaali kartaa hata inkeys kaba soo qaad waxaan rabaa fiidiyahayga dhammaadkiisa inaan wax ku daro marka bahashan yara guduudan waa inaan dhammaadka geeya hadday dhexda taaganta dhexdu kaga darsamaya haddaad geeska geysan geesku kaga darsamaya hadaa rabto bilowga inaad kasoo bilowdana bilowgaad geynaysaa markaasaad ku daraysaa maaragta waxaad ku daraysay oo kale hadda bilowga iyo waxaan idinka tusaya anoo ku darayo maaragtay iyo dhammaadkaba bilowga horta taagantay bahashaa yara guduudan kadibna waxaan ku dhufanayaa meeshaas blast ay ku qorantay art project kadambena wakaa fiidiyaha xaggiisa hor uu kaga darsamay fiidiyaha maaragtay wakaas bilowga markaas aad ugu dhufato blayga bilowga waxaa ka bilaabanaya cagaarkii kadambena waxaa ku xigay soo gabay ahaanba fiidiyahani maanta inta
haddaad rabto dhammaadka inaad ku darto bahasha oo halkan taagan kuma dari karto, waa inaad tan yaro guduudan ka hayso marka ugu horeyso ood maaragtay meesha ugu dambeysa aad saa u geyso. Kadambana haddana maaragtay aad project plaskaas aad ku dhufatay, kadambana dhammaadkiina way uga darsanaysaa. Marka halkan maaragtay saambaladaad ka qaadan kartaa ama kalarada midabada. Halkan waxaa waaye iyaguna video sample videos baa lahaa. Haddii aad bilow oo kale aad tahay editing ka rabto inaad barbarato videoyaasha yararka ah, baad maaragtay sample video halkan ka qaadan kartaa. Marka maaragtay waad ku baran kartaa video sidii jarjarkii. Qaybtan ku xigta haddaan hadda usoo laabano waxaa waaye qaybtan waxaa la yidhaahdaa sukataya, waxaan ku qoran ka tirtirinayaa audiyaldhaa. Audiyaha waxaa waaye muusiga yaryar oo lagu diyaariyey oo maaragtay cid kugu qabsanayn, waanan copyright isaga kuu diyaariyey. Marka waad ku dari kartaa fiidiyashaada background-ka kale adoo hadlaya muusig yar baad maaragtay xagga dambe diin le baad ka samaysan kartaa waadad rabto. Haddaad rabin cid kuguma khasbayaanu badan waxaan isticmaalaa mid la yidhaahdo boycott style, taasaan isticmaalaa mujidiin sababtaan rabataa inaan ku darsado wakaas way ku darsanaysaa xagga hoosay tagtay. Laakiin ilaa dhammaadkii uu tagay fiidiyaha waa inaa hortuugtan dharaadaraya gadaal. Marka xagga maaragtay layerka xagga ugu dambeyso baad dhigaysaa. Marka background music baad dhahaa, hadduu fiidiyaha ay ka badan tahay fiidiyahadu iminka halkan ku dhammaadaa, laakiin muusikada way sii socotaa ujeedeen. Xaggaas baan dhigaya meesha ku dhammaado, kadambena waan jaray, kadambena qaybtan baana rabin ee maaragtay midigtii xigta waan ku dhuftay, kadambena haanta dhaliidkan kusii riday. Marka hadda fiidiyaha iyo background music way isleegi, ma fahmaysaa? Muusika ku darsan kartaa haddii aadan rabin, waad iska dhaafi kartaa muusika. Haddaad rabto waad ku darsan kartaa cid kuguma qasbayso. Sidan oo kale hadduu u yar yahay oo fiidiyihiina uu sii socdo, muusikiina uu yar yahay, halkaa dhammaadkaad ku geynaysa bahasha, kadambena waa badin kartaa dragging unbaa ku samaynaysaa. Markuu fiidiyuhu gaarna ilaa muusika ilaa xaggaan buu maartay waa isgaaraa. So background muusikaaga waxaa samayn kartaa codka hoos baad uga yara dhigi kartaa bahasha saa u kor saaraysaa. Marka gacantaas ay kuusoo sawirnto hoos baad saa ugu riixi kartaa sida codkaaga loo maqlo fiidiyaha weyn codkiisa loo maqlo. Waad yarayn kartaa muusika haddaad rabto muusika maaragtay background-ka aad inoo maqlana kor baa u qaadi kartaa. Marba aad ugu saarto maaragtay u yaraysan kartaa. Soo halkaas waa halkaa maxay haytoolay markaynu maaragtay audio aynu joogno. Audiyaha waa inaad ka doorato maaragtay background music. Waxa ku xiga waa titles. Darta video title inaad ku darto, halkan baa uga darsan kartaa titles ku qoran yihiin. Hadda sample-kan baan soo qaadanay bahasha yar guduudan ee baan inta keenayaa. Markaan video markuu dhamaado gadaashiisii wax cagaara unba ay soo baxaya, sunaha sample cagaara ama midab cagaara. Haddaan rabo qoraal inaan ku darsado, qoraaladan styladan baa mid ka qaadayaa, kadambe saasaan maaragtay ugu dhufanayaa. Kadambena qoraalka sample-ka korkiisii bay iisoo fulmanaysaa. Qoraal marka midabkii cagaarnaa iyo qoraal baa iisoo fulmaday mujidaan. Intaa yaree dheer waad ka jari kartaa meeshaas geynaysaa la siman yahay, qaskaad ku dhufanaysaa. Kadambena haddana fiidiyo yaraa ee aad rabto inaad jarto aad ku dhufanaysaa, kadambena haantaad geynaysaa sidiiba kuli leedmada haye. Qoraalka marka magacaagii baad ka u bedeli kartaa. Hadda waxaa ku qoran your title baa ku qoran, ku kor dhufo your title-ka meesha ku qoranta ka tirtiri kartaa. Kadibna waxaad u bedeli kartaa hadda Queen Rahma u dhahaa channel-kayga Queen Rahma. Marka magacaygii waa u bedela meesha your text here ay ku qoran tahay please subscribe baan ka dhigi karaa waxa sidan ka tirto ujeedaa please subscribe yeah. So wakaa sambalka markuu dhammaanaya wuxuu ku dhammaanayaa cagaar iyo maaragtay Rahma Queen ama Queen Rahma iyo please subscribe. Marka meeshaas ay ku qoran tahay titleska saasaad u isticmaalaysaa. Meeshan transitionka ku qorantaad imaanaysaa, waxaa rabtaa laba fiidiyo inaad isku keento. Hadda kaba soo qaad fiidiyahan bilowgiisa, haddaan bahasha guduudan u qaadno wax cagaara ku bilaabanayaa. Cagaarka marka saaso kale u sii dhammaanayo ama laba fiidiyo aad rabto inaad isku keento oo waxaad isticmaali kartaa transitionka dib u yara celin dhammaadka halkaas. Marka transitionku fiidiyo kaa qaadaya fiidiyo kale ku geynaya, halkaasi kuusoo fuushay soo jiid
كدنبنا حقاقين سو دي بحطان اقول لابنا فيدي ماركو ساو سو كلا اولا مادا سو كبه اهم بفيدي هاري مانتي انترنو كو اكي هاي اسكو دي چانل کا سبسكرايبي راسا استعمال كرتان حقاً بان ماركتي اسي سعنايا وحين تغينا افكتس افكتس كو حواي ان وحد كبدل كرتا واسيدا فلتر كو اقلي وجيغا اغا كلا كسارن بدل كرتا ماركا ان وكا ساتمران كو نفتا وجيغا كلا كسو كاسو بدل مدل Comment down below, give a like the video. Hello, Rob, the Ayo Bo Ekalakin and Met Adel Kuhasa and filter Marty and Legate Dreaming in filter Yeratsinisa Kedibna at the canoe color discovery. Come on, Kudufana. Below me, Markan Kudufan in a mesh is so full as a line and so layer classy blab Malay. Markawaka Hagas is so full shape, humid cake with the line. Birasarto, comment down below, give a like the video, Marka, what comments is the Ochtia Google Center. وحرف تمشي ما مشت كدور نسو element اس كامارت حكوب البدل يسو حتى متكلا تنسي سارنو واكن كي كو بالان كسو بلاوينا سبسكرايبي راد سارتو كومنتي داو بلاو كيف لايك دا فيديو مركا واتكمان سنتيس دا وقتيا جوجل سين توان فيديو هم فيديو كو حقو كو كل مدونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مارت كبت بدل نسويا ان فلترا دا سار سارسو elements kana ku soo xaray elements ko kale waxa weeye in qof marka ta video ugu dambeyntiisa in marka maray farahanta taagaya barakaato subhan ku taliyo alaykum wa rahmatullahi wa barakaato taagaya sunaha marka bahashaas elements gaas baan ku daraya in halka san ku daraya video ha yes حكا سمركان ما عرفت عمر ايمن كوب عليكم ورحمه الله وبركاته خير دقصون هاي المنتس كاس هتو روب ده ايو قله لا عبينات كو دري كرتا ان حسب هي لا عويسمها ان كو درينا مركا هذا هو حيالة ما عرفت فيديو ها انترستنج كسي دي دي ويا قاس وحا دع يرو هي لا قله ادو روب ده ايو فيديو روب ده ايو كو درسن كرتا هي لا عبا ودي كرتا ام جوجل اما حالي دا وحن مركو روب ده يبع بوع بوع ده هو دفكو كبخ كان يقول بحوي يا قناة كل بحب أحد أتقانا يا على هذا تقول نوع عصب كلا دب أو كلا كل بين ما أعتقد طريقة تا مر بواحد يا دو إيموجيز بقى طريقة تا إلمنتس كحصل كدار نسا قريب تنقطع بس وحالها إن سبليت سكرين بعدها سبليت سكرين كان في ديال بدن بتسكوك هن كان كرتا مكسر معرفتي بدو استعمال كرتا تكون كوبات تاني نصق هذا in video ha in laba qof oo kala wareysi oo maartay ka dhigi kartaa marka ta qaybtan koobaad video ha san gelinaya qaybtan labaadna laba video aan baad kala gelinayaan tusaale for example video ha kala gelinaya oo midabka dhanka kala aan marka labadaba waa anigii laba qof oo kala maartay daar rabtay inaad wareysi sameeyso sida fartuun oo kala isticmaasho fartuun duufadka sidana kala waaya wax isticmaasha elementingan la yiraahdo in split screen kaas isticmaasha marka aad ugu isticmaali kartaa hadda sidaad u rabto video fitness oo kale hadda rabto inaad sameeyso waa isticmaali kartaa laba video rabto ma aragtay oo isku barbar dhigayso inaad tusto asxaabtaada taas oo kale u isticmaali kartaa marka intaas oo inoo ka dhanyaa u maleynaya waan ma aragtay sharaxay intii ugu badnayd in videoyasha haddii aan setting ka rabaa inaan hal mar idinla wadaago kale oo qarsoon een kaasna video ba insha Allah ka diyaarnay video saasad uu ku dhufanaysa marka ta video uu ku dhufato waxa la wax jira wax dhahay in transform in composition motion tracking in stabilization chroma key wal garnay inta badan waa screen ka cagaar ka hadaa inaad ka bixiso video element kale oo isticmaalo stabilization kuwa gargariir haduu ku jiro gargariirka ma artist ee waxa looga bixiyo motion tracking waxa ay ordayaan oo rabta ma artay text inaad kor saarto ama calaamad magacooda ama time ku soconayaan ma artay in tusinaysa taas loo isticmaalo marka kuwana video ban ka soo sameyn doona insha Allah so kabe ham bu video hadii maanta intana ku eki hay isku da channel ka subscribe ila saarto comment down below give a like the video marka wad kuma santaysa waqtiga google seen tawan فيديو فيديو كحكو كل مدونة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته